شعبكن الدقن قوبها سي ديبو دشنتا لغسمي ايا اه ايقو كوو كفايدي سي برنامج كان ديبو دشنتا قاسي او اه ميد بلشادة وحصو سار لوغو سمين ايو اسلاماركانا اي شعبكن حوكو دا منافعات كسو بحايو استعمالان ايقو كفايدي سانيا قلبك ايا اديقيدا كالدوون اي حكومة دقن قاسو مردو ايقارسي سي وحينا نوع ديين شعبكن اين برنامج كاني اونولاشو دا اسبدال كوكاني خودارتي نوبر الموس باكمدا باي باي با كميدا ان قصب با كميدا جاد با كميدا انت عصون عضوض با كميدا قدارتان كبيرن إذا الحاد بان كوهي سنة او نولاش عنا دا كفلن بي عب كهد ايو سكس طبع انو كفلن عطي حد ادي اد بان اوغو ما حد اني دي ود جند وحقاب دو حوين اني انو طهي بان اوفهنه حد اد اد نوان اوغو بريروك سنة بيرتا موسك ايغا قدارتا ان هاي سنة بشي وحا انو غصو قوضا شان كون اما افر كون او ريال فايدا دي دو انتاس سفي عن اي سفي عن اي بقول كي بقول اسبيد الوين اكسن بانو هاي سنة اباريه بابن نقفو قادي بي ايغ مركان قدارتا ان ابوران سفي عن مركي الدولد دين اراكتاوي مشين يه نلوك كاني قاجة الدنيا اي قاجة داد باي نقفو قادي دولد دا دي جنتا سفي عن نوية شي و وحوال بلو وان هلني تاغير بادن بان هلني حقا مطورادا وان هلني سفي عن باي مطورادا يانو هلني ان حان كودا هاي مطورادا فايدة بادن بان كهلني حقا مشروع اما بيرتا اما موسكا اما بابايكا اما معارد بحان كودا هاي شنكورا وحوال بلو وان كواي سنة كو غهر دولد آد بان مهدي آن اوغشيغنين بي سي دي بي aad baan mahad uga sheegayna oo mootarrihi baan ugu caawisay saaban uga faa'iideysanayna eega baarihi iyo ayaan ka faa'iideysanayna eega waxaan nahay 7 shirkadood aad iyo aad baan uga faa'iideysanayna waxaan beeranayna misigadi galeydi timantimki mangadi basashi olkaban beeranayna eega aad iyo aad baan nahay dawladda aad iyo aad baan ugu caawisay eega sidii hore saan baan nayaano dhanta nolosheen aadi aad baan isbeddel uga helno baahidi badaneed oo abaarihi badnaa waxa soo dil aad baan uga raaysanay eeg siday mootaradan ay dawladda noogu soo caawisay aad baan uga faa'iideysano eeg meejan eeg la saddex banka ayaan yaan ka beeranayna sayay dawladda mootaradan noo kaantay eeg la saddex banka goosanayna doorkii hore ilaa waxaan ka goosanay shirkada barwaaqo waxay ka goosatay 150 kintal iyay ka goosatay aad iyo aad baan igaan uga faa'iideysanayna sayay dawladda mootarada ay noogu kaantay qoysaskani oo iyagu dhan 1500 oo qoys oo degan goobahani suufle iyo bulsho oo ka tirsan degmadani imey galbeed ayaa iyagu ah kuwa mar labaad abuuranaya midhihii ay manafacaadka ka heli lahaayeen iyagoo noo cadeeyay in ay hadda ka hor ay manfac fiican ka heleen beerahani le dadkani degan tuulada bulsho oo iyagu ah kuwa aan markii hore fahansanayn barnaamijkan dib u dejinta oo degan agagaarka webiga iyo goobihii loogu talagalay in ay beeraha ka fashaan isla markaana uu waqtiga uu wabigu soo fato ay kala kulmi jireen dhibaato soo wajahda dadka iyo dunyadaba ayaa waxay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay dejisay siyaasad ah in dadkani laga raro goobahaasi ay degan yihiin loona sameeyo goob aan ka fogeyn oo ay markaasi kaga faa'iideysan karaan wabigani waxaana dadkani loo raray goob u jirta 150 mitir oo dibi dejin looga sameeyay iyadoo loo dhammaystiray adeegyadii aasaasiga ayna goobahaasi dadkani dib u dejinta looga sameynayo ee webiga agagaarkiisa laga soo raray ay ku sugan yihiin khabiiro ka socda xafiiska caafimaadka xafiiska waxbarashada xafiiska beeraha iyo weliba xafiiska biyaha xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa taargetkeeda ugu muhiimsan amaba hadafka ay ka leedahay dib u dejintan ayaa waxa ay tahay mid ay ugu talagashay bulshada ku dhaqan